السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها شرفت احترام كي كرامة بضنا أدبانيني سلام إنا واختي آدو ونكسني نرول في عام باني دير رجين إنا كسور دوادة كنال كينا عافيماتك إردكترك عافيماتك غويسك موغالك وحاين كسور قادنين قف آدو قد حدبات بدن بالشد ووحي الذي سواي بضن تهي او باهانين اينو كدقنو اما اينو كتشوغنو اما اينو فرطا اسكوغو فيغنو قف كاين تبادن دخاتير تعلمي نفسيغا كوا مركا علماء الدين تا اسلامكا يداد كاين تبادن خبرادا كوا ريمها برشادا اما داد كاين تبادن سوشيولاشيغا يا علميغا برشاين تادادكا كود احملما قف كا واي هاندرلاين غريان اما هايلايتر باي كود افتان او برشادا واي كرحسارا قف كا سوحا او سامييا inu bulshada aad u kharribo oo dhibaato ku abuuro oo mushkil la yimaado oo khasaarihiisa ay aad u badan hadaba qofka noocaas ah waa qofka lagu magacaabo qof kastaaba waa u dareemaya marka inu kalmadiisa ama magaciisa ku dhawaaqno qof kasto inaga mid ah ama kanaalkeena ku xiranina waa marka uu fahmaya qofkaas u dhibta uu leeyahay iyo miisaanka dhibaatada uu abuuraya nooca ay tahay qofka waxaa la yiraahdaa nabiiba waa qofka inta badan dadka isku dira ee dadka inta uu hadalka soo qaado dadka u kala sheekeeya ee dhagta wax ugu kala sheega ee qofba dhagta wax u saara ee qofba wax gooniya ugu sheekeeya oo waliba qofkaas xumaanka ama lidika example iyo tusaale haddaynu soo qaadano waa qofka intuu qof u tago dabeetana qofka kale ku yiraahda qofkii hebel baan ka yimi wuu ku xamanayay uu ku dhibaateynayay waxaan iyo waxaan buu igu yidhi waxaa xunbuu kaa sheegay ee qofkii kalena uu sidaa ku cadhoonayo ee qofkii ugu cadhoonayo cuqdad ugu qaadayo xanuun ugu qaadayo mushkilad ugu qaadayo lagana yaabo labada qof hadalka uu samaynayo iyo isku dirkaas iyo diraara diraannimada uu samaynayo inay isku dhacaan waa dhibaato ka timaado qofkan waxaa lagu highlight gareeyaa inuu yahay qofka bulshada ugu xun ama waa waslada aad u xun oo bulshada ku dhex jirta oo aad u dhibaysa oo u baahan in si gooniya la iskaga ilaaliyo haddaba mowduuca sababta aynu u soo qaadanayna ayaa waxa uu yahay inta badan waxa aynu isku daynaa inaynu waxyaabaha ugu macquulsan ee qofku ka taxadari kara aynu isxasuusino maaha macnaheedu inaynu qalin iyo buug isku qaadanayno oo imika ay kaaga hor tahay inaynu isku sheegayno ama isbarayno ama isku dhigayno waa laga yaabaa qof kasta inuu hor u bahansanaa ama uu dareensanaa laakiin sababta aynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan immediately marka laga hadlayo dadka noocana waxaa loo yaqaanaa humabaytarka humabaytarku waa dadka iyaguna dadka khariba ee dadka isku dira ee dadka xumaanta ka dhex abuura marka arinta noocaas ah dhinaca cilmi nafsiyahan waxaa loo tixgeliyaa xanuun qofka xanuun ku dhacay oo maskaxda kaga dhacay oo wuxuu jeclaanayaa waxa xun waxa uu jeclaanayaa labadan qof dhibaatada ka dhacaysa ayuu ku nafisayaa labadan qof carada ay isku qaadayaan ayuu isagu markaa ku noqonayaa mabsuud oo shabac ku dareemayaa oo mabsuud ku dareemayaa haddaba dadka noocana innagu maadaama aynu nahay dad inta muslimiina oo muslim ab iyo isir kuwa oo lagu soo ababiyey oo diinteena macaan ee sharafta iyo qiimaha leh ay noo sheegtay dadkan inay dad xunxun yihiin oo markaana aakhirana aanay meel ku lahayn ama markaa ay yihiin dadka ugu adduunkana ugu xun aakhirana ciqaab rabbaaniya ay marayaan haddaba dadkan inta badan diraara diraaraha la yidhaahdo ama dadka isku dira ee dadka dhibaateeya ee dadka fasahaadiya ee xumaanta u kala sheega qofna uma wanaagsana qof kastaaba in war xun loo keeno war xuna laga qaado ma jecla haddaba maadaama aynaa saa u jeclayn qofka inta badan spread virus baa la yidhaahdaa waxa uu faafinayaa qofkani xanuun xanuun buu bulshada ku dhex faafiyaa oo dadka u geysta oo uu dhibaateeya haddaba inaad inta badan adaad uga taxadirta ayaa muhima oo maskaxdaada iyo maankaaga adiga oo qaba qofka noocaas aadaad uga fiirsato oo markaad aragto qofku warka uu kuu keenaya inaad iska baandhayso oo walaalkaagoo laga yaabo inay kalgacal iyo walaaltinimo iyo wanaag idin ka dhexeeyo inaanu fayras iyo dhibaato inan dhex dhigin inaanu mashaakil idin ku abuurin inaanu xanuun iyo cuqdad idin ku abuurin inaanu dhibaato inan geysan ee aad ahaataan dad walaaltinimadu ay ka weyn tahay oo qof ama laba soo kala dhex galay
aanay ka saareyn meesha dhamaan bulshadeenu oo dhan ayaa waxaynu doonaynaa inay qurux badnaato way caafimaadkeedu wanaagsanaado mentally iyo physically iyo emotionally baa aynu ahaano dad wax caafimaad qaba oo waxyaabaha inta badan xanuunadaas hawada qofku ka soo qaadayo ee uu dadka kale u kala gudbinayo ama qofka fayraska ah ee ummadda ku dhex wareegaya inuu qofku iska qabto oo dadku ay ka taxadaraan oo bulshadu ay dhinac ka wada eegto ayaa qurux badan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa ee daska ugu xun adduunka ama dhakhaatiirta iyo culimada iyo dhammaan ummadda caqliga iyo aqoonta intaba u saaxiibka ahi iyo xataa dadka kale bashariyadda caadiga ahi ay caqliga fiican uu geenayo qofka noocaasi inuu yahay qof aad u kharriban. Inaynu ka taxadarno oo aynu aad dhan ka wada marno oo layska ilaaliyo. Intaas ayaynu kaga tegaynaa xusaale qabtaan ee ku saabsan casharadeenna caafimaadka iyo kuwa talooyinka guud iyo kuwa inta badan bulshadaba waa nala soo socosiin doontaan waanan idinka soo jawaabaynaa hadday noqoto gmailka komantiyada iyo inaynu ka soo samayno muuqaal koobanba waa isku dayeynaa fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.